munaasibadani oo ahayd mid qalinjabin ah oo ay jaamacadda Badr International University ee magaalada Hargeysa ay u qabatay arday dhamaysatay jaamacaddaasi. Munaasibadani oo ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland, musharraxa madaxweyne ku xigeen ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, iyo sidoo kale gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka wadani, gudoomiyaha jaamacadda Badr, macallimiinta jaamacaddaasi, sidoo kale maamulaha guud ee dugsiyada Nuruddin, sidoo kale badi ardayda jaamacaddaasi ka qalin jabinaysa, iyo sidoo kale haween marti sharaf kale iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasibaddaasi furay kana hadlay gudoomiyaha jaamacadda Badr International University ee magaalada Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: mudane madaxweyne ku xigeen jaamacadda Badr waxay u dhisan tahay saddex hadaf baa loo aasaasay. Hadafka koowaad waxa weeyaan inay soo saarto arday la tartami karta ardayda kale jaamacadka caalamka dhinaca aqoonta. Hadafka labaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday ka dhisan dhinaca akhlaaqda iyo diinta. Hadafka saddexaadna waxa weeyaan inay soo saarto arday bulshadeeda Soomaaliland wax u qaban karta, waxna la qabsan karta. Iyadoo jaamacadda Badr ka duulisa saddexda hadaf ayaa waxay runtii go'aan ku qaadatay inay mabda'a koowaad ee jaamacaddu noqdo jaamacad tayaysa. Taasi jaamacadda runtii waxay ku qaadatay inay wada dheer runtii u marto sidii loo tayin lahaa waxbarashada jaamacadda Badr. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badi mas-uuliyiinta iyo wasiiradii ka soo qayb galay oo iyagu ardaydaasi ku hambalyeeyey qalinjabinta iyo cilmiga ay inta muddadaas soo baranayeen, waxaana yidhaahdeen: waxaan u hambalyeynayaa ardaydan maanta qalinjabisay kulliyadan kala duwan jaamacadda Badr iyo ciddii ku soo tacabtay u horreeyaan waalidiintood, macallimiintoodii iyo maamulka jaamacadda. Waxaan idin leeyahay hambalyo waa maalin weyn, waxaad goyseen qayb weyn oo ka mid a safarka nolosha. Aqoon iyo cilmina waxay nagaga filan qowlka alle subxaanahu watacaala. Waxaa dardaaran aan ku dari lahaa keliya allah inka baqanno, ilaah inka cabsanno subxaana watacaala. Aqoontan maanta aqaateen iyo xafladda laydiin samaynayo waxaa ka asala inta qalbigiina gashay ee ilaahay idin bartay ee subxaana watacaala sabirka idin baraysa duqaadkan baraysa ayuunba ka xaasila. Taasaana sii akidaynaa waxa toojisaan oo ka shaqaysaan wax fara badan ba abuuri kartaa. Ka shaqo waaya buug buu qori karaa, artikal buu diyaarin karaa, faa'iido fara badan baa leedihin. Marka haysi dhigaanina annaguna waxaan udiin diyaarinay insha allah biidnillah mar rajo xumaanaysaan after election wax fara badan ba iska bedeli doonaa ardayda. Gabagabadii waxaa munaasibadaasi soo gabagabeeyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland, wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland, madaxweyne ku xigeenka, oo iyagu ardaydaasi ugu hambalyeeyey waqtigii ay soo baranayeen cilmiyada kala duwan, waxaana yidhaahdeen: waxa maanta aniga farxad ii ah inaan ka soo qayb galay xafladdan oo runtii aynu in badanna fadhinay. Sababtaynu u fadhinayna waxay ahayd inaan idinkala qayb qaadanno guusha aa gaadheen iyo tallaabada weyn ee maanta ku guulaysateen. Marka marka ugu horreysa horta waan idiin hambalyeynayaa, waxaana leeyahay ilaahay cilmigaha idiin barakeeyo. Kuwii naftiinna iyo dadkiina iyo dalkiina iyo caalamka intaba ku anfacaa Allah idinka dhigo. Shaqa abuurka runtii rajooyin fiican waynu leenahay, maana aha wax ma garanaysaa la dafiri karo. Hadday tahay kuwii uu ka sheekeynayay wasiirkii waxa weeyaan qorsheynta, iyadoo ay haddeer joogaan dalkeenna saddex shirkadood oo kuwa baatroolka baadha oo la sheegay inaynu iminka nahay dowladda koowaad ee adduunka gobolka iska dhan. Waxa weeyaan shirkadaha baatroolka ka baadha ay kow ka yihiin Soomaaliland. Saddexdaas shirkadood haddii Ilaahay subxaana watacaala uu inoo soo saaro, waxaanu rajaynaa rajaduna aad bay u wanaagsan tahay, mustaqbalkana idinkuun baa ku beegan oo iskaleh. Waxaanu rajaynaynaa inuu dalkeennu yahay dalka ugu qanisan, iyadoo aanu Ilaahay cidna isugu darin baatrool iyo bad iyo beero iyo xoolo iyo macdan. Runtii maanta waa maalin weyn, farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta
جامعات بدر انترناشونال يونيفرسيتي وسيدا وشيغي الدنيا جامعات رنتي جامعات الدرب ومضم أمنوغو قيمة أفرارة كبيرة كنا ترتبسة أخوان إيطيو وعمد أيضو أسعونو حمسة جامع حسين أوو ستار تيفي هرقيسة.